kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal meel walba joogtaan iyo si walba maqalkeenna iyo muuqaalkeenna idiin soo gaaray idin ahaantiin waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka la hadal dhakhtarka ee rariya ee t v-ga shabeelle ee magaalada muqdisho. Barnaamijku waxau toddobaadkan idinkaga imaanayaa isbitaalka somali specialist hospital ee magaalada muqdisho. mar kale is aragti wanaagsan saaxiibayaal. barnaamijka la hadal dhakhtarka alaaba waxaynu ku soo qaadanaa mowduuc ay bulshada u arkaan inuu markaasi muhiim u yahay. toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa waxyaabo badan oo magaalada ku cusub, markaasna ay dadku hadalhayn badan isla dhex marayaan baraha bulshada, una baahan in dadka xoogaalka u ah wax badan laga weydiiyey. mar kale saaxiibayaal, ku soo dhawaada barnaamijka. hagaag daawadayaal, barnaamijka la hadal dhakhtarka ee rariya ee t v-ga shabeelle ayaa daawanaysaan. weli waxaynu ku guda jirnaa booqashada aynu ku tagnay isbitaalka somali specialist hospital ee magaalada muqdisho. markaana waxaa inoo suurto gashay in aynu la fadhiisano dhakhtarka dabcan ku qaabishan isbitaalka xagga ilkaha. dabcan aada muuqaalka daawan doontaan ku arki doontaan mashiinka oo inoo sharixi doono. se marka hore waxaan rabnaa inaan weydiino su-aalo yaroo kooban. marka hore doctor calaudiin, ku soo dhawoo barnaamijka la hadal dhakhtarka. intaasi kadib waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo maxay tahay sababta dadka mar walba ay u jecel yihiin inay ilkaha cadaystaan? mahadsanid, waan ku dhowahay. hagaag, sababta ugu weyn waa in ay dadku u dhoola cadeeyaan si xor ah. haddii aad awal ilka cadaydna way kuu suurtoobee, balse
dadka ilkahoodu jaalaha yahay ama wax ka maqan yihiin ama madow yihiin waxay u badan tahay inay xishoodaan oo aysan xor u qoslin bulshada waa ay ka soocan yihiin taas ayaa sabab u ah in ilkaha la caddaysto waxayna qofka siinaysaa kalsooni nafsadeed sidaas darteed ilkaha cad waxa ay qurxinayaan afka qofka iyo weliba dhoola caddaynta oo heer sare noqota waxaad arkaysaa dad caan ah sida madaxweyneyaasha heesaayaasha dhammaantood waxa ay ka siman yihiin inay ilkaha caddaystaan waana arrinta ugu muhiimsan ee dhoola caddaynta waxaadna u hadli kartaa si xor ah dadkana waxaad la wadaagi kartaa afkaartaada adiga oo xishood uusan ku gelin ilkahaaga midabkooda awgood sidaad og tahay doctor dunida qof walba waxa uu bixiyaa adeeg kaasi oo lagu aamino tayadiisa sidaa daraaddeed sidee dadka u aaminayaan adeeggiina adinka xarunteenna caafimaad ma aha mid cusub oo waa qadiimi waxaana noo imaada dad badan oo ay ka mid yihiin xitaa dhakhaatiirta ilkaha waxaana inoo diiwaan gashan in ka badan 1000 macaamiil ah kuwaas oo dhammaantood ku qanacsan adeeggeenna maxaa yeelay waxaan mar walba horumarinnaa adeegyadeenna kala duwan waxaana abuurnaa jawi sare oo ku habboon qof walba iyo wada shaqayn nagala dhexaysa bulshadeenna waxaana inoo dheer inaan nahay halka ugu qiimaha jaban ee soomaaliya lagu hagaajiyo afka iyo ilkaha waxaan mar walba isku daynaa inaan bukaanka u samayno qiimo dhimis mararka qaar wuxuu awoodo ayaan ka qaadnaa waxaana ka fikirnaa daryeelka bukaanadeenna waxaan ku dadaalnaa inaan qiimo jaban ugu adeegno si wanaagsan u daweyno bukaanadeenna inoo yimaada waana inagu faraxsan yihiin doctor imise daqiiqo ayay ku qaadanay qofka in ilkihiisa uu caddaysto runtii ilka dhaqista waa hanaanka ugu wakhtiga dheer ee daryeelka afka loo sameeyo maxaa yeelay waxaan ka bilaabaynaa qoridda ilkaha kadib waxaan ka nadiifinaynaa bakteeriyada waxaana jirta bakteeriya ku dhex nool ciridka iyo ilkaha taas oo qodda ciridka oo aan hagaajinayno waxayna mararka qaar saamaysaa qulqulka dhiigga maskaxda iyo wadnaha dhibaatooyinkaas oo dhanna waxa ay ka bilowdaan ilkaha sidaas awgeed isla markii uma gudbi karno caddays ee waxaan ku bilownaa daweynta iyo hagaajinta waxa ugu weyn ee aan ka badbaadinano waa dhibaatada ay ciridka u geysatay bakteeriyada doctor sidee ayuu u shaqeeyaa mashiinka aad idinka ilkaha dadka ugu caddaysaan mashiinkan wuxuu u shaqeeyaa qaab laser ah iyo walxo kiimikooyin ah marka hore qofka ilkaha waxaan ka marinaa kiimikadaas kadibna waxa aan ku ifinaa laysarka waxayna qaadanee muddo 20 daqiiqo ugu yaraan diyaarinta kiimikada waxay qaadanaysaa 10 daqiiqo taasi waxa ay ka micno tahay in 30 daqiiqo ay qaadanayso shaqadu ilaa iyo 40 daqiiqo doctor maxay tahay dhibaatada ay leedahay caddaynta ilkaha xaqiiqdii ma jirta wax dhibaato ah oo ay leedahay ilka dhaqista balse waxaa jira mararka qaar dad marka ay marayaan wareegga lixaad ay kiimikada waxyeelaydo taas oo ah in qofku uu xasaasiyad ku kicin karaan walxaha kiimikada ah laakiinse haddii aad 3 bil mar aad samayso waa wax uu tixgelinayo caafimaadka afka marnaba ma jirto wax dhibaatooyin waaweyn ah oo qofka afkiisa ay ku reebayso dhaqista ilkaha waxaa jira dad aaminsan haddii aad ilkaha dhaqato uma dulqaadan kartid qabowga iyo kulaylka maxaa ka jira arrintaasi taasi ma aha sax maxaa yeelay waxaa jira dad ku dhashay ama qaba xasaasiyadda ilkaha lama xiriirto ilka dhaqista xitaa waxaa jira dad cadaygu uu dhibaayo markay rabaan inay cadaysadaan mana dhihi karno dhaqista ayaa sabab u ah badanaa shaqada inta aanan qaban waxaan bukaanka weydiinaa guud ahaan xaaladdiisa caafimaad haddii uu qabo xasaasiyadda ilkaha
waxaan kula talinaa inuu hal mar bas caddaysto si aanu u dhibaatayn ilkaha bukaanka ayaana sidaasi u yeelnaa. waa su'aashii u dambeysay doctor Alaudin. waxaa ogtihiin inay jiraan dad qaba cirid dhiig, sideed ula tacaashaan dadkaasi? xaqiiqdii maalin kasta ugu yaraan 3 ama 4 bukaan oo ka cabanaya cirid dhiig ayaan qaabilaa. qaarkood waxa ay ku dhahayaan waxaan dhiigga dareemaa marka aan cadayanayo, halka kuwa kalena ay ku dhahayaan mar walba oo iska socda dhiigga xitaa markii aan cunada cunayo. dhibaatadaas waxaa keenay bakteeriyadan soo sheegay dhagaxyada ayay ku abuurtay meesha u dhaxaysa ciridka iyo ilkaha, waxayna sababaysaa caabuq. waxaas oo dhan waxaa sababay daryeel la'aanta afka iyo ilkaha oo aan si joogto ah loo hagaajin, iyo cuntada sonkorta leh ee lala jibsada hamiinkii marka la cuno. annaga markii uu bukaanka noocaas ah inoo imaado, waxaan ka bilownaa qoridda ilkaha innagoo adeegsanayno qalab loogu talagalay oo casri ah. waxaana darisnaa xaaladda, kadibna hal ama laba jeer ayaan dhaqnaa, deedna waan daweynaa. waxaanan ku dhahnaa inoo soo noqo 10 maalin kadib. markuu inoo yimaadana, haddii qoris uu u baahan yahay, waynu u samaynaa qorista. If we need to rescaling, we make scaling again. And then the bleeding stop and the pain is over. Thank you very much. Thank you. waana mahadsantihiin Shabeel TV. Oya dowdiyal, waxaan aadi doonaa oo dhaqtarka aan u raaci doonaa qaybta mashiinka oo aynu soo arki doonaa tan sida uu shaqeeyo iyo dhaqtarka halkaas uu nagu sharaxi doonaa. Doctor, let us go for the machine. Yes, yes, we will see now. Okay. We will see. Okay. waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo galnay damcan qolka oo dhakhtarku dadka ugu cadeynayay ilkaha, iyo sida kaamirada aad ka arkaysaan waxaa saaran mid ka mid a macmiisha isbitaalka Somali Specialty Hospital. hadda waxaa loo wadaa dhaqistii ilkaha markii uu kasoo baxana waynu waxaan la yeelan doonaa wareysi, bal 30 daqiiqo ee hawshiisi lagu jiray, xaaladii uu dareemay iyo isbeddelka ku yimid ilkihiisii ayaan wax ka weydiin doonaa. bismillahi raxmaan raxiim. waxaan joognaa isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ilkaha laygu dabiibayay. waxaan mahad celinayaa maamulka guud ee isbitaalka ustaad maxamed amiin editor maxamed amiin cabdulaahi, oo runtii aan muddo dheer wax wada baranaynay, saaxiib soo ahayn, shaqada uu ii qabtay kuma haysiin editorku iyo guud ahaan shaqada u hayo qoysaska Soomaaliyeed. runtii ilkaha waa lii nadiifiyey, waa lii hagaajiyey sidaad dareemaysaan. waxaa kaloo jirta ilka xirid oo silig lagu xirayo ilkaha si wixii ka dhiman quruxdeyda insha allahu tacaala aan u dhammaystiro. ilaahay subxaana watacaala ayaa insaanka suurad midda ugu quruxda badan ka abuuray, haddana wixii naashnaasha oo sharcigu ogol yahay lama diidana. sida wanaagsan dhakhaatiirta noogu adeegaysa waa u mahad celinaynaa runtii, oo doctor Amiin Samakaal uu ka mid yahay. runtii doctor Amiin Samakaal waa dhakhtar cudurrada caruurta daweeya, waalidiin badan ay ku diirsadeen iyo qoysas badan. sidoo kalena waa samafale abwaan ah oo halabuuro ah oo dadka danyarta ah u naxariista, kaalmeeya. shaqada aan ummadda u hayno shaqo ka weyn ayuu doctorku hayaa. isbitaalkiisa qofkii soo booqdana runtii oo danyar ahna lama celin doono. waana ku ballanay runtii intaan waxba baranaynay iyo haddoo saaxiibka yahay, intaba waxaan ku heshiinay in ummadda si wanaagsan loogu wada adeego oo dadka danyarta ah laga warhayo, si ilaahay subxaana watacaala u barakeeyo camalka dadka ka shaqeynaya arrimaha samafalka. waa mahadsan yahay doctorku isaga iyo dhammaan dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Somali Specialist Hospital, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ku nool. waxaan filayaa inay ka heli doonaan adeeg nooc walba ah oo qaybaha kala duwan ee isbitaalka adeegyadiisa. anigu waxaan u imid maanta, waxaan soo ogaaday oon soo maqlay in isbitaalkaas Somali Specialist Hospital uu keenay qalab lagu nadiifiyo ilkaha
sidaas ayaan u imid kibka uu soo dhawow waxaan joognaa isbitaalka Somali Specialist Hospital magaalada Muqdisho waxay tahay ujeeddada aan u imaaday isbitaalkan ujeeddada aan u imiday hadda waxa waa mashiinkan lagu soo kordhiyay Somali Specialist Hospital oo ilka dhiqada ah anigana waxaa jirto horey ilkaan in laygaga sameeyay haddana waxaa lagu soo kordhiyay ilka dhaqid oo nadiifin ah dad waxaa jira ilkaha maaragtay dhagxaha hoose macnaha meelaha qashka ku dhigan kulli waa laga nadiifinayaa Somali Specialist Hospital ayaa qalabkaas cusub hadda magaalada Muqdisho ku soo kordhisay aniga ulajeedadeedu waxa weyn ilkaha layga nadiifiyo layga dhaqo oo sida caanaha ay u cadaadaan aan geli doonaa hawsheeda lagu qaban doonaa bulshada waxaan rabaa inaan wax wanaagsan u bandhigo insha Allah ay arkaan sida ilkayga loo nadiifiyo waxaan leeyahay horumar waxaan leeyahay waan loo baahnay in horumarkan oo kale ay gaarsiiyaan bulshadana waxaan leeyahay ku soo dhawaada Somali Specialist waxaa jooga dad wanaagsan oo in laga tagaba aan ogolayn amba wax yar wado amba wax badan wado amba wax yar wado isugu mid waay qofka bini'aadamka waxay qiimeeyaan oo imaashaha u timid kaliya kuwa qiimeeyaan maba jecla in laga tago marka wanaagaas oo dhan waa u hayaa aniga aad iyo aad aan mudan soo dhawaadaan leh magacaygu waa Muuse Ismaaciil waxaana YouTuber plastic togger ku nool magaalada Muqdisho Somali Specialist Hospital waxaa lii soo sheegay inay ku soo kordhisay qalab ilka cadeesta kaasoo ka duwan kuwii hore ee magaalada Muqdisho yaaleen qalabkan horteeda yaalo ayaan dirtiisa u imaaday Somali Specialist Hospital qalabkaasi oo lagu cadeeyo ilkaha ka duwan kuwii hore insha Allah waxaan rajaynayaa ilkihiiga inay iska bedeli doonaan sidii hore oo ay cadaa doonaan danta aan leeyahayna waa ilkihiiga inay sidii hore iska bedelaan marka Somali Specialist Hospital ayaan hadda ku sugannahay insha Allah hoos ayaan geli doonaa wareegeeda koowaad waana maasantii waagaag saaxiibyaal markaan waxay ino suurto gashay inaan la fadhiisano Dr. Amin Samakaal oo ah agaasimaha isbitaalka Somali Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Hodan xaafadda KBB ayaa ino suurto gashay inaan la fadhiisano Dr. waa kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga aad ino hurtay soo dhawow Shabeelle TV ku soo dhawow waxaan rabnaa inaan dhowr su'aalood wax ka weydiino sida aad la socotay Muqdisho maalmihii u dambeeyay iyo toddobaadkii u dambeeyay waxa ku soo kordhay waxyaabo markaasi aanan horey u aqoon ama hadii aan aqaan aan maqli jirnay su'aal ahaan dhaqista ilkaha xirashada ilkaha gushmihii lagu weynaysanayo dadkii qofkii la qurxinayo oo awal hadii qofka xoogaa iska yar xitaa durufaysnaa ilaa ay kaysinayo caadiya meel xal laga dhiga qofkii oo la qurxinayo arrimahaas ku soo kordhay magaalada Muqdisho ka aamin samakaal ahaan bal waxa kala socda arrimahaas iyo waa maadsan tahay arrimahaas dabcan waa la socdaa oo way ku soo kordhay magaalada arrinta muhiimadda leh oo aan rabo inaan annagana isbitaalkeena Somali Specialist Hospital kusaysaa waxay tahay annaga adeega aan soo kordhinay ee la xiriira qurxinta oo ah mid dad badan horna ugu yaqaaneen muddo sanadana dadku ama dhalinyarada magaalada ay ku tixnaayeen oo ah xiridda ilkaha iyo haddeertaan oo aan keenay sidaa dhakhtarkaba aa ku soo wareysatay mashiin loogu talagalay ilkaha in lagu cadeeyo haddii aan jilciyo mashiinkaas ilkaha lagu cadeynayo ma ahan midkii hore ee la arki jiray waxa la yiraahdo scaling-ka lagu sameynayay laakiin waa qalab kale oo loogu talagalay ilkaha inuu si rasmi ah u cadeeyo waxaana adeegsadaan dadka mashhuurka oo kaleeto ama qofka public figure-ka oo meelaha bulshada iskugu imaato kala tago sida telefishinada ama qofkii wariyaha qofka aktarka ama ruuxa rabo inuu ilkihiisa aad u cadaan badnaadaan ayaa adeegsada waxaa jira dad badan oo wax waaye aan uga faa'iideynay waxaan bilaabnay isbuucan scaling ayaa magaalada lagu sameeyaa wax loo yaqaano laakiin annaga procedure-kaas cusub oo ilkaha inuu haddii xataa ay dabar leeyihiin oo laga dhaqaayo ama haddii ay midab kaleeto oo ilika qayiray oo cadaanka ahayn uu leeyahay oo laga dhaqaayo oo mashiin looga dhaqaayo ka nadiifinayo qofka nus saac muddo oo ku xirnaanayo saddex jeer oo aan keenna hadertaan oo isbitaalkeenna hadda ka howl bilaabay sidii guud ahaan dadku ay ogaayeenna ama dhalinyaradana isbitaalka waxa uu hadda
إن عام كوي هاي إن قيبتي سيلكها إن أو إذا خاطيت تكاغس ورمين إن إلكها عندك كم أجو بدن إن مجال ده أوحن وقرتي إن ما رب بدن وحمل شو كوي على الوحر إلكها الو لقى محاك قد وينتي نادين كيس سومالي سبتاليس دهان إن سبتال كوي كوي قد وين هاي لوح أرين إن لبدا أرينو كوي قد وين هامي دكوا دو حواية إن وحان دان يرادا كقادنا قرش قرش قلي تقير إن سببتو أقفك دان يرادا إن Somalia inta badan in adiga caafimaadka waxa laga raadiyaa in dhaqaale aad u farabadan waxyaabo badan ka keenin karo duruufaha iyo xaaladaha aan ku suganahay in anaga marka isbitaalkeena hadii aniga wax yaani qaabka aan go'aansaday inaan dadku ugu adeegno waxa weeye in adeegyada in qiimaha zaaidka laga qaado qiimaha ugu macquulsan qofka dhalinyarada oo ka bixi kara ka qaado sala ahaan in qadabka ilkaha waxaan bixinaa ama anaga ilkaha aan ku bedelnaa oo gelinaa in oo aan ka soo gadnaa alaabta ugu qaalisan oo American oo Turkiga laga keeno in waxa laga yaabaa marka in meel intaas mid ka duwan lagu bixinaayo ama ilkaha lagu xiraayo in ay naga qaalisan tahay laakiin anaga markasta benefit ka maraadino oo waxaan fiirinaa in qofka waxa ugu yar isbitaalku maadaaba service u yahay oo ka qaado iyo dhaqtarka ku takhasusay oo specialty-giisa ay tahay orthodontics waxa la hayo aniga hadda maamulaha isbitaalka ay ilkaha takhasuskayga ma ahan laakiin dhaqtarka ku takhasusay dhaqtarka shaqadaas qabto waxa waa dhaqtarka orthodontic wax liiraado bartay oo ku takhasusay qaabkan ilkaha loo xiro oo loo toosiyo in specialty-na ku heesto dhaqtarkaasi marka dhaqtarka general dentist-ga ah oo aanan ahayn specialist-ta oo ugu wanaagsan yahay oo ugu aqoon badan yahay marka arintaasna waxay sii keentaa in result ka soo baxo oo risalti fiican oo ka imaado tanna adeegiina kale oo ilkaha la cadeynayo wuxuu ugu duwan yahay ilkaha waxaa lagu cadeeyaa inta badan si caadi ah loo cadeeyaa ilkaha oo waxaa loo isticmaalaa scaling waxa la hayo waa la xuqaa annaga laakiin ma xuqno waxaan ku sameynaa inaan ugu sii darno xuqidda kadib mashiin qofka aad arki doontaan oo ku xirnaanayo waqti whitening machine la dhaho oo ku xirnaanayo waqti dabcan dhakhtarka faahfaahintiis igaga dheerayo asigaasaa marka waxa wasaqo meesha ku jira kasoo dejinaya dabcan taasna marka wax version cusub oo hadda magaalada aan oolin ama aan ku badneyn waay inta hadda ognahay arintaas marka ayadana waa mid ku cusub oo qofka uu ka helayo isbitaalka Soomaali Specialist Hospital way agaasi maadaama aad ku talagasheen in aad maaragtay ilkihi xuqisti iyo si loogu gudbo aad mashiin keenteen maxaa laga faa'iidi doonaa marka mashiinkan waxaa laga faa'iidi doonaa in dabcan qofka rabo inuu ilkihiisa hadaan horta caafimaadka ilkaha wax badan ku xiran dadku inta badan inay isku baraarugsanayaan laga yaabaa ilkaha oo nadaafadooda halaawdo ama caafimaadkooda dhibaato ku imaado iyo afka guud ahaan sida cudurada ku dhaco afka oo kale iyo waxay keeni karaan cuduro fara badan oo qofka ay ku keeni karaan cudur waxaa jirta oo qofka la xiriirin karaan sida cuduro wadnaha ku dhaco kaleeto bakteeriyada meeshan ku kortay waxaa laga yaabaa haddii dhiig garaacdo oo dhacdo inay keento wax laayo heart disease special valvular heart disease ayaaba si keeni karta oo dhibaato qofka u keeni karo marka waxani wuxuu waayo dabcan waa wax caafimaadka u wanaagsan jeermiska ka dilaayo isla markaana qofkii muuqaalkiisa qurxinaya dabcan qofkii rabta inuu isqurxiyo marka ayadoo dhakhtarkii ku shaqada lahaay uu noo faahfaahinayo laakiin aniga waxa waaye waxaan dhihi karaa waa waxaan kusoo kordhinay caafimaadka iyo quruxda oo ah gaar ahaan ilkaha iyo afka inuu qofkiisi qurxoon u qoslo oo ilkihiisi ilkacad ay noqdaan quruxda ugu dambeyn marka si aragta waxyaabahan hadda moodalada cusub ee waddanka soo gaaraya ee dunida kale ka jiri jira wallaahi waxaan u arkaa wixii shariicada islaamka ay ka soo horjeesanayeen inay yihiin wax normal oo dadku wax waa inay isku qurxiyaan bas dhibaato laheen laakiin wixii sharciyan diinta islaamka hor imaanayo dabcan taas waxa waaye waa arrin wax waaye dhibaato leh soomaali specialist ahaana dunida jaan qaataan wax cusub mar walba keentaan oo diyaara u nahay wixii aan u aragno inuu shaqada waxba dhibaata gaarsiinaynin kasabkeeda kasabka markaan ka hadlayno wax la shaqeynayo waxaa la rabaa inay xalaal noqdaan oo waxa waaye ilaahay lagu raaligeliyo marka waa awoodnaa inaan wax badan keenno laakiin waxa aan rabno wax markaas hadda su-aalaha ilkaha in la cadeeyo wixii wax lagu soo kordhiyey ma ahan calaamad loo yeelay ma ahan wax laga hadlayay ma ahan qofkii ilkiisii inuu caddaantii oo aad ilka u cad noqdaan oo waayda noqdaan oo kaleeto waa wax quruxdiisa un iyo qofkii jamaalkiisa qurxinaayo in allaha jamiilu yuxibu ljamaal laakiin in wixii la bedelaayo taasoo kale annaga ma ku dhiiran karno waxaan u aragnaa wixii aan qabanayn inay noqdaan wax markaas kasabkeeda oo xalaal noqonaayo intaasaana dadku u haynaa middaa ilkaha la toosinaayana ayadana sidoo kaleeto waxay ka mid tahaa un qofkii ilkaha in laga bixiyaa laga yaabaa qaar birahan lagu xiro waqti markay ku xirnaadaan
كدي وحواي قفكي صورة دي الكها إيه في عنا تو إيه توصاني كروح نقدان أيضا معناها وح أو بروبلمي دي بطله ما أهن مركا وحواي سومالي سبيشاليست تو هوسبيتال أنا هو أف كمام لكسك وهذا لا ينيره سومالي عن لا يهاي كسر دوادة إن قارها وحار وحواي سبيتال كأولا أساسي سدح لواتنك سبتمبر سنة في لواتنك إلى لواتنك بشه بدن يقرن عيان إن ما أنت بدن يكون حريين قويس كل دوان ده على عيان عرورتها وينك عدود الجود إن قليما دا نرفها الكهس أو كمدة وبرنج كمدة سبيتال مركا وحنا كلو بلشت أقول بشارين إن أنت أكوجرنا أسبوع أنا إذا في استدعى وحدا بنوسع إلا بيش أكاديمانيس إن أيضنا إن الكه الحيرة يوكله أما كون على دخا يوكله تو أيهين بهلك يعني كيم بديمس أيهين أو إذا كفاية دي سكران سكران فصداس ما دا وأنا جانا عن هاي سنة بوردين الكويت هنا بلشت وحكوا علينا عرب وما سنت أقسمك وما تعلني إنه وقتي هذا نورت هذه هذا ما سنت هذه أنا ما سنت وهكذا داود يال ولو حال سعتين برهمش كالله هذا الله اختار كأهرر يتيفيق الشبه اللي مقال هذا مقدشو برهمش كالسيدي آن هرد عيسي إذا كوش يجد دوات كان وحاوينك كيما يعني سبيتال كصومالي سبشاليستي هوسبيتال اللي مقال هذا مقدشو سيدي هرد عبر غرام كأينا نسكو سوش يجد داود يال برهمش سبيتال كصومالي سبشاليستي هوسبيتال وحايدا مع سو كرديين مشين كان قداش يدي يالا وضعر كريسان طبعا وحاينو برهامش قيب سهورة يعني كو رئيسنا الدكتر كا وغابشان اسبيتال كان حاجة الكها دكتر علاء الدين سيدوك لاتو حاان وحكوي ديني ورئيسي برهامش كنتي يعني كوكو دي ترني اقاسمها اسبيتال كا سومالي اسبيتالي سوسبيتال دكتر مين سمكال وحاك لاتو عن برهامش كاان كو رئيسنا كيب قوين وات كو تغانان براها بلشدة تيك توك عن كو يا أحمد أبشر جدي أو أها قدوميها حرونتا هرمرنتا قويسكا قرية سامو سيدو كالاتو موسى أي قيبكا هاتتكا أين برهامش كو رئيساني أو يوتيوب برادا يسيدو كالاتيك توغا داتكا استعمالا كميدا أو دمان توت سو مغلي أغبكا أو سو كردي إسبيتال كسومالي إسبتاليست هوسبيتال كاس أو يكو عدي سنيان بلشدو إلكاها سي تسالة أو نقضان بلشدو سوماليات كنول دافاها الدنيدا برهامش كان sida darted ayaynu dadkaas ugu marti qaadnay oo aynu u wareysanaynay si ay tusaale ugu noqdaan bulshada kale to gudaha daawadayaal waa naga intaas barnaamijka la hadal dhaqtarkaani maxamed aad in soo saaray mahadow kale iyo hadduubista iyo diyaarinta barnaamijka nabadgelyo